عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muuqaalkan waxa uu si gaar ah ugu socdaa macallin Nasiim marka muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabka aad imtixaanka uga soo saxaysa ardayda saad ogtahay koorskeenu waxa uu leeyahay laba imtixaan marka macallin Nasiim waxa ku dhiman koors bilaha kale bisha koowaad iyo bisha labaad uma imtixaan leh marka inaad bilaha kale imtixaankoodii soo diyaariso oo aad WhatsApp-ka igu soo dirto ayaan rabaa si aan ardayda ugu gudbiyo marka bilaha imtixaanka waxa kamid ah sida bisha tusaale ahaan waxa bila imtixaana bisha 6aad iyo bisha 5aad ta 6aad ta 4aad waa bila imtixaan iyo ta 3aadba marka afarta biloodba waa bila imtixaan marka inaad imtixaanada macallin noo soo dirto ayaan ka rajaynaynaa 5 imtixaan ugu yaraan inaad noo soo dirto oo aad ku soo dabaqdo casharada waxay ardayda ku dhigatay marka haddaan tusaale ahaan imika u soo qaato qaabka aad ardayda imtixaanka uga soo saxayso marka ay ka soo shaqeyso marka adigu saad ogtahay application-ku kuma soo degayo waxaad haysataa iPhone marka iPhone haddaad haysato Safari browser-ka ayaad soo furanaysaa ama waxaad soo furanaysaa Google Chrome-ka haddaba anigu maadaama Android haysto Google Chrome baa igu jira adigana Google Chrome-ku kugu jiri karaa marka Google Chrome-ka soo furanaya step-ka koowaad step-ka labaad halka sare waxaan ku qori doonaa caalin.com ma qoraya markaan caalin.com qoro website-kii caalin buu igeyn doonaa insha Allah marka website-kii caalin waa kan keenay marka insha Allah halka ugu sareysa saad arkayso account-kaaga baad ka gelaysaa halka login ay ku tala taabanaysaa imika goobaabay halka login ay ku tala marka taabto bogana ku soo baxaya marka bogoska sare waxaad gelin doontaa Nasiim waxaad gelin doontaa Nasiim 1 marka muuqaalkaaga ilaasho waa password-kaaga baa ku jira xagan hoosana kulli macluumaaddu way xasuusataa password-keedu way xasuusataa waan isla ogeyn kulli si fiican baan isla ogeyn Nasiim agoosana waxa weeye Nasiim Nasiim 64 markaad inta geliso login baad taabanaysaa si uu account-kaaga kuugu galo markaad login aad taabato waxa uu ku keeni doonaa boggan saad arkayso macluumaday waka sawirkaagii halkaas soo saaray password-kaaga safe baad oran kartaa ama nefe baad oran kartaa marka safe garayso password-ka si aan mar walba u gelin baad login u taabataa dhigtole marka sawirkaaga waa halkaas soo istaagay marka sawirkaaga ku dul dhufanaysaa kadibna maxaad dooranaysaa courses halka ay ku taala taabanaysaa marka courses marka aad taabato halkuu ku keenayaa koorasyada aad bixiso ku keenayaa marka courses marka aad taabatay waa halkan ku keenay saad arkayso start course halka ay ku taala taabanaysaa si aad course-kay ardaydii ugu soo jawaabtay insha Allah start course marka aad taabato boggana ku soo baxay insha Allah boggani marka uu ku soo baxo waxaad soo furi doontaa falaadha imika halkaan taabteen goobaabay marka casharka waxa ku aan imtixaan casharka waxa la rabaa inaad imtixaankiisa ka soo jawaabto casharka 19aad in imtixaanka ardayda uga soo shaqeyso jawaabahu aad ka saxdo 19aad waa imtixaan bisha koowaad barashada Ingiriiska bisha koowaad marka waa 19aad imtixaan weeyaan ardaydii halkan ay soo dhigaysaa marka 19aad imtixaanadii hore waan ka dhilid garay ardaydu weyn yeeshay si aan ardayda kale u arag inaan ardaydii laga soo sixin marka imika wixii ka dambeeya halkan 19aad waa imtixaan oo ardaydu halkan ay soo dhigaysaa reply inta taabatad ku jawaab cilmisaad uga shaqeynaysaa halkan ardaydu ku soo post garanaysaa iyadu andar reply baad oranaysaa wixii ay soo dhigeen marka bisha labaad imtixaan bisna leeyahay bisha labaadna waa tan waad soo furaysaa casharka 5aad ayaa imtixaan ku jira imtixaan waa kan isna soo taabanaysaa isna uu ku furan yahay marka taad taabato waad sugaysaa marka cabaar baad sugaysaa marka taabato marka casharkii buu ku keenayaa kadibna imtixaankii baad saxaysaa insha Allah waxa soo arday imtixaankoodii imika ku yaala macallin imika ardaygaas oo kale
part 1 marka wad wadaysa waxa soo dhan wad u wada ribalay garanaysaa mid walba wad ka saxaysaa oo wuxuu keenay baad u sheegaysaa iminka 46 arday baa iminka imtixaankoodii lagu leeyay macallin inaad ka saxdo marka load more baad oranaysaa haddana load more baad oranaysaa 43 bay haddana marayaan haddana load more saasaad u wadaysaa ardaydii oo dhan imtixaanadoodii waa kuwan marka ardaygii tusaale ahaan waxaad leedahay ugu sareeyo kale inaad macallin ardaydaas oo dhan ka soo saxday imtixaanka ayaan ka codsanaynaa waayo way kugu biireen marka load more imika marka tiraaho halkaas reply oranaysaa reply marka tiraaho ardaygii waad eegaysaa maxaa ka qaldan part 1 no that's not blackboard marka block buu qoraysaa darkaysa blackboard marka waad u sheegaysaa waxa ka qaldan percentage ka intuu keenay waad u sheegaysaa imika tusaale ahaan waxaad leedahay magaciisa horta ku qoraysaa Hamse Muuse Qaalib ama magaciisa uma baahin maadaama reply oranayso Hamse ama waxaad leedahay waad fiican tahay darajada aad keentay waa inta iska soo hagaaji qoraalka iyo spelling-ka qoraal badanna samee fadlan saasan ka codsanaya waxyaalaha ku dhiirigelinayso darajadana waxaad siinaysaa tusaale ahaan 97% oo kale ayaad siinaysaa marka wad reply baad oranaysaa reply marka waa inaad laakiin waxa ka qaldan u sheegtaa darajada markaad siinayso waka wad u reply garaysay marka waa inaad waxa ka qaldan u sheegtaa marka darajada siinaysa insha Allah ardayga dhammaantood aad ugu wada jawaabaysaa kadibna ardaydu way niyadda u dhismaysaa imtixaankii way ka soo shaqeeyeen marka saasan macallin rabnaa insha Allah aad baa maasantay markaad ka baxaysana tadhixun baa taabanaysaa kulli taa lagu sheegi maayo